شرفت على مسنتين كو قدونك قرها شعبك البرلمان كجمهورية فدرالية الصومالية وجدوا سوجدين وحكب بدل يكابس دستور كوميل جاركا الجمهورية فدرالية الصومالية مدن قدومي اللي بعند قرها شعبك البرلمان ككويتو بنات أنا قا هوسنا كوس صحيحان مركا أركان خضب كبقول صدنا اللي حاد دستور كفرقدي فرقدي هي سكوات إلى بعد كواس أو وحكب بدل وقسم البرلمان كيسجالات dib loogu dhigay qabashada afti dadweyne ilaa ay xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka iska bedelayaan marka ay arkeen qodobka 463aad ee dastuurka kaas oo qeexaya awoodda uu golaha shacabku u leeyahay in uu wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyo dastuurka sida kumeel gaarka ah loo ansixiyo marka ay arkeen qodobka 61aad ee dastuurka farqadiisa labaad ee xuseysa muhiimadda uu u leeyahay matalada xildhibaanka golaha shacabka deegaan doorashada uu ka soo jeedo markaan qiimeynay xaaladda amni ee dalka ku jiro kaas oo dalka kaga socoto olole ballaaran oo lagaga xoreynayo kooxaha nabadiidka ah khawaarijta ah ee al-shabaab ISIS iyo inta la halmaasho markii aan qiimeynay baahida loo qabo in la helo waqti ku filan in doorasho hal cod iyo hal qof lagaga hirgeliyo gayiga dhulweynaha Soomaaliyeed waxaan soo jeedinaynaa in wax ka bedel lagu sameeyo qodobada dastuurka ee soo socda kow qodobka 60aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta baarlamaanka waxaan soo jeedinaynaa in muddada xilhaynta laga dhigo 5 sano oo laga bilaabo maalinta golaha loo dhaariyo xilka labo qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha waxaan soo jeedinaynaa in laga dhigo 5 sano oo laga bilaabo maalinta xilka xafiiska loo dhaariyo madaxweynaha sababeen mudane gudoomiye mudane yaal xilbanaanada sharafta leh sababta aan u soo jeedinay in wax ka bedel lagu sameeyo qodobada dastuurka ay qeexaya muddada xilaadka labada aqal ee baarlamaanka iyo kan madaxweynaha waa qodobadan soo socda kow waxaan garwaaqsanay in aan muddo 4 sano ah lagu dhameystiri karin qorshayaasha u degan xukuumadda ee ku xusan barnaamijka xukuumadda ee golaha shacabka u soo gudbisay loona ansixiyay oo ayagoo qabiya ah waqtigu ka dhamaado labo muddada hartay kuma filna in la hirgeliyo barnaamij ballaaran oo dalka lagaga hirgeliyo ama lagaga qabto doorasho hal qof iyo hal cod si shacabweynaha Soomaaliyeed talada dib loogu celiyo saddex waxaa marka saddexda in baarlamaanka uu ka dhamaado waqtiga ayadoo ay horyaalaan shuruuc badan oo dalka muhiim u ah kuwaas oo ay xukuumadda u soo gudbiso kadibna marka la dhameyn waayo ay xukuumadda xigta dib ula noqoto ama loogu celiyo tusaale ahaan waxaa la heli karaa shuruuc curintooda soo bilaabatay baarlamaankii 9aad ilaa iyo haddana aanu ansixin baarlamaanka ugu dambeyn in hay'adaha dowladdu ay u helaan waqti ku filan inay ku gutaan waajibaadyadooda shaqo ee u hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed wabillahi tawfiiq اللي بعد دائرة من جيش